waxaan rabaa laba qodob inaan cadeeyo. Guddoomiyaha golaha wakiiladu ma hoggaamin karo golaha. Waxaan ugu baaqayaa inuu iscasilo inta aan golaha talaabo ka qaadin. Waa ku celinayaa, ma hoggaamin ka dhid golaha. Waad kala qaybisay, waad ka been sheegtay, waad caburisay, waxaad mooday xafiis gaar aad u leedahay, aad gaar u maamushid. Meeshan waa gole jeergarayn buu ku leeyahay. Xadkiisa iyo limitkiisa waa dhaafay. Waxay keentay baarlamaankii qayb ka mid ah inaysan salaanta iska qaadin. Waxay keentay baarlamaankii inuu kala warshiyakoodo. Waxay keentay baarlamaankii iyo xukuumadda inuu kala warshiyakoodo. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad inuu iscasilo inta aan baarlamaanku tallaabo ka qaadin. Hadduusan taas sameynna, tan labaad baa imaanaysa in tallaabo laga qaado. Qodobka labaad si gaar ah waxaan madaxweynaha Puntland ugu soo jeedinayaa. Amniga golaha wakiilada dowladda, xukuumadda, madaxweynaha mas-uulka ah ma sugna. Amniga iyaga goluhu ma sugna. Madaxweyne si degdeg ah in amniga golaha xukuumaddu la wareegto iyo laamaha amniga. Haddaysan taasi dhicin, waxaa imaanaysa 60 iyo 60 mudane Abwaan siduu ula yimi ciidamo istaafo isaga u gaara oo golihii u soo geliyey ciidanka. Annaguna inaan keenno ciidamo istaafo noo gaara golahana keenno, waxaana ka dhici kadhaa fawdo iyo xaalad amni baa ka dhici kadhaa. Dhaaf u dhexeeya Xildhibaanno rabay in golaha dhexdiisa ay ka wada hadlaan wixii dhexdooda jira, ama hoggaan xumo ha noqoto ama tabasho ha noqoto, in golaha dhexdiisa lagaga wada hadlo, wixii saxaafadana bannaanka loo saaro si goluhu markaa isu turxaan bixiyo, kadibna saxaafadda loo soo daayo si habsami socodka golaha usii socdo. Arrintaa waxaa saaga ka dhacay, wax lama filaana Xildhibaanada ku dhacay. Ugu horreyn waxaa laga damiyey spiikarka ay ku hadlayeen. Guddoomiye waxaa laga codsaday inuu miidiyaha ka saaro golaha si loo wada hadlo. Waa uu diiday Xildhibaano kale oo isaga taageersanina waxayna lama saarayo. Taas waxay abuurtay Xildhibaanadii taageersanaa in la wada hadlo, inay yidhaahdaan saxaafaddu bannaanka u baxdo. Saxaafaddani ma aha saxaafaddii madaxa bannaaneyd, waa saxaafad gaara, cid gaari maamusho, cid gaarna gacanta ku hayso, cid gaarna codkiisa laga sii daayo baarlamaanka inta kalena laga sii dayn. Waa saxaafad kala qaybisay rayigii Xildhibaanada, waa saxaafad kala qaybisay muuqaalkii iyo milgay Xildhibaanadu lahaayeen. Xildhibaano Xildhibaan kale meesha ma keenin, xukuumadina ma keenin, gobolna ma keenin. Xildhibaan kasta wuxuu ku yimi rabitaanka dadkii soo doortay shacabkiisa ah ayuu golaha ku fadhiyaan. Waxaanu matalaa constituency-giisa wuxuu arko rayigiisana uu ka dhiibtaan. Laakiin in sidii malcaamada la yidhaahdo aamusa spiikarkan idinka diminaya ma hadli kartaan, shuuq ma odhan kartaan, waa caburin. In badan baana Xildhibaanada ku simrayeen, in badan bay Xildhibaanadu dulqaad muujinayeen, in badan baa la diidanaa in la dareemo guuxa iyo golofka ka jira golaha dhexdiisa. Waxaana la rabay in waxaan si gaara loo dhameeyo, diyaarna waa loo ahaa. Laakiin caburintii waxay gaadhay in saaka spiikarkiina laga damiyo, saxaafaddiina in laga saaro la diido. Taas miinus waxa weeye, Xildhibaano ma tihidin, arday malcaamadeed baa tihiin, fadhiya markaan doonan muxaadaradiin akhriyaya, markaan doonan muxidiin sheegaya, markaan doonan gacanta taagtaan saan doona ka yeelaya. Taas waxa ay sababtay caburintii la caburiyey inay saaka hayn kari waayaan oo ay qarxaan Xildhibaanadu, nin walbana uu muujiyo xasaanadiisa iyo xilkana ummadda u hayo. Guddoomiyuhu wuxuu isku dayay xataa burburinta golaha wakiilada Puntland, taasoo xataa uu sameynayay inuu qaybo ka mid a baarlamaanka u sameeyo qadooyin gaar ah, isaga oo doonayay inuu burburiyo ama awood ka dhex samaysto baarlamaanka. Taasna baarlamaankan wixii ka dhacay saaka waa lafdhabar bay u ahaayeen. Runtii waxaan rabnaa ummadda reer Puntland guud ahaan inaan u sheegno iyo xukuumadda uu hogaamiyo Doktor Siciid Deni inaan u sheegno wixii inuusan hogaamin karin golaha wakiilada Cabdirashiid waa la qabaa, maadaama uunan hogaamin karin burburinayo isku dayayo inuu toortar gareeyo golaha wakiilada in uu iscasilo ayaan u soo jeedinaynaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweynaha dowladda Puntland inuu la wareego isaga ka mas-uula, isaga ah madaxweynuhu golayaasha, isaga guddoomiye u ah. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu si degdeg ah hawshan usoo farageliyo, amniga golaha wakiiladana amni dhab ah runtii laga helo si aan la isugu handadin. Qodobka 50-aad ee xerosaadka golaha amniga xarunta golaha nabadgelyada firqadiisa koowaad waxay sheegaysaa nabadgelyada xarunta golaha iyo tan fadhiyada waxaa u xilsaaran ciidanka nabadgelyada ee loo igmaday.
ciidanka nabadgelyada waa garanaysaan waa ciidanka ay dawladdu leedahay weeye laakiin ciidan shakhsi leeyahay maya farqada labaad waxay leedahay waxaa ka reeban qof kasta inuu hoolka shirka golaha la galo hub miinis marka saa la leeyahay xildhibaanadii way taabanaysaa nin xildhibaana oo la soo gali kale ma jiro guddoomiyena wuxuu caadaystay wiil bistoolad ku hubaysan inuu golaha soo dhex fadhiisiyo ama labo hadda intii uu mutaqaanaa jaanis ku siiyo ama labo ama hal inuu golaha soo dhex fadhiisiyo bistoolad ku hubaysan iyadoo oo qodobka 19aad farqadiisa labaad ee leedahay waxaa ka reeban qof kasta inuu hoolka shirka golaha la galo hub haddii aan xubin golaha ka tirsan haddii xubin golaha ka tirsan uu diido inuu hubka ku wareejiyo ciidamada amniga guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadgelyada golaha ayaa la ogeysiinayaa maynas iska daa qof kale oo shaqsiya xildhibaankii la soo gala hub hoolka gudihiisa hadduu diido inuu iska dhigo waxaa la ogeysiinayaa guddiga amniga anigoo guddoomiye amniga la ogeysiinayaa wiilasha hubaysan golaha soo fadhiisteena maalin kasta aan arkaynana waxaan ku ognahay ma jirto xeer hoosaadkuna ma ogola madaxweynaha dowladda puntland oo ah madaxa golayaasha dowladda puntland inuu soo farageliyo arrinta amniga golaha uuna ka qaado ciidamada tan maleeshiyaadka ee guddoomiye uu la yimi uuna keeno ciidan u dhexeeya golaha inta goluhu uu ka xalisanayo arrimihiisa waxa kale oo had iyo jeer u muujinayaa golaha inuu yahay goluhu mid difaacaya xukuumadda xubnan yar isagu uu wato iyo qola ka soo horjeeda oo had iyo jeer duulaan ku ah xukuumadda taasoo waxba kama jiraana mudanayaashaani waxay u wada dhaarteen puntland waxay ku wada dhaarteen ilaalinta iyo xaq iyo dhowridda deganaanshaha iyo nabadgelyada iyo horumarka puntland ka mida golayaasha dowladda oo golihii ugu miisanaa sharci dejintana xeer dejintana burburinaya kana dhigtay meel golo isaga u gaara oo golo ciyaareeda dhinaca kale dekedda aad ka hadashay dekeddu waxay ka mid ahayd qodob ka mid a ajandayaasha ee baarlamaanka puntland u yaalla baarlamaanka codsay in lasoo horumariyo dooduna waxay ahayd maalinta dhoweyd in laga doodo oo goluhu uu ka doodo kabacdina loo yeero madaxda ay khusayso meel cad oo bulshada su-aalaha ay weydiinaysona laga shaafiyo meel laysla ogyahayna xukuumadda iyo baarlamaanka isla dhigaan arrintaas puntland oo dhanna ay ka shaafiyoodo dadka isweydiintooda iyo masiirka dekeddu la caddeeyo laakiin isaga ayaa ka been abuuray codsi madaxweyne uu keenay iyo waddo uu madaxweynuhu ku codsaday baarlamaankana ma jirto madaxweynuhu baarlamaanka wuu qada u sameeyey wuu casumay wuxuuna uga warbixiyey socdaaladiisii iyo arrimihiisii